waxaan doonayaa inaan mid idina caddeeyo aw islaba baa la meel lama wada degona warna isuma seegana nin waliba meel buu ka soo toosay maxaan fogaataa waxa dheeraado waxay isu keen keentay dan danta isu keen keentay waxa weeye tolnimo iyo qadiyad baa isu keen keentay qadiyadda aynu ka hadlaynaa waxaan rabaa nin waliba inaad ogaato cid aynu ku soo hadal qaadayno oo aynu mucaarid ku nahay ma jirto halkan afkeennana maha innaga cid aynu ku taageerayno aynu leenahay hebel baanu shirkayaga ku taageeraynaana ma jirto cid aynu wax ugu dhimaynaa oo aynu ku maagaynaana ma jirto ninkii qadkaa wato ka baxa derba meesha waayo haddaynu toosin waynu ka hadli karnaado wax waa toosin karnaa dowladdeenna wax waynu u tilmaami karnaa ehelkeenna islaayay maalintii dhoweyto baaq waynu usoo jeedin karnaa oo waynu odhan karnaa war dagaalku ma fiicna waynu usoo jeedin karnaa ehelkeen dadkii maalintii dhowe isku ilaayay biyo macaan waynu ka hadli karnaa waa ehelkeen dowladdeennana waynu toosin karnaa laakiin ma mucaadari karno waayo innagu waxaynu joognaa qurbe xaqiiqdana mahayne kutarikuteen baa ina soo gaadha markaa inaynu mucaaridna dowladdeenna mah waa inaynu taageerna anigu taasaan lehay waynu taageeraynaa dowladdeenna laakiin wixii khalad ee aynu aragno ninkii sheegaya way u furan tahay waanaynu caddeeyaa wax khaladkee u sheegayo laakiin ragga qaar baa waxay ka guuxaya nin baa la taageeraya war ma taageerayno cidna taageeri mayno cidna mucaaradi mayno rag baan ku idhi kaalaya shirka aynu ka wada hadalle aynu tolnahay raggii aanu shirkaa ku wada hadalay waxay ku yidhaahdeen ina xaashi baa taageeraysa war ma taageerayno ina xaashi ma taageerayno wallaahi baana taageeray oo ninka taageerayaana la socon waayo ina xaashi waa siyaasi habar jeclaa ina kaahina waa siyaasi habar jeclaa ina faadhina waa adeerkay mina gaafaadhi baanan taageerayn ina xaashi baanan taageerayn ina bahalkii baanan taageerayn ninna ma taageerayo ninna ma diidayo waayo wuxuba waa tolkay kii soo baxana waan u haniyeynayaa waayo de nin kala walba soo bixi lahaa waxaan isaga ku diidaya horta taas waa taasi nin walba ku qana oo waxaan idinkaga qancinayaa inaan ina xaashi meesha niniga weyn doodagana baa jiraan umalaynaya iyo daqaas gaagaabinayo ninkaas ka mid yahay laakiin arrintu xaqiiq baynu isu sheegaynaa dad tola baynu nahay waynu wada hadlaynaa waxaynu ku wada hadlaynaa xaqiiq wallaahi inaanan ina xaashi u taageerayn laakiin way joogaan rag kulmiye ahi haddii kulmiye anigu kulmiye mayhi kulmiye mayhi saddexda xisbiya soomaaliya way siman yihiin somalilan way siman yihiin wallaahi ina bahalkii baan u tegayo markaasu igu yidhi xagaad ka tu markaasaan ku yihi garadag baan ka yimi markaasu xisbigay ka noqo markaasaan wallahi inaan noqonay ninka la yaado faysal cali waraabe markaasaan u tegay cabdiraxmaan markaasu yihi xagaad ka tuman garadag baan ka yimi markaasu soo galaan wallahi inaan soo gelin kuwa kalena waba tago maalin baan u tegay alle ehelka shir ku qabsanayeen kulmiyala maalintaasaan u imi saddexda xisbi way saddex xisbi oo aynu leenahay oo somalilandiisa way siman yihiin mid kasta waynu toosin karnaa mid kastana waynu odhan karnaa waxaasa ku qaldanta raggan kale ee tartamaya odayaasha meesha lagu soo hadal aan ku soo hadal qaaday iyaguna waa tolkeen oo waynu odhan karaa hebel waxaas ku khalday waa la tusi karaa waxaan rabnaa inaynu ka hadalno oo keliya wixii arrintan inaga khuseeya anigu laba arrimood baan ka hadlayaa oo keliya labada arrimood aan ka hadlayaa waxa weeye madaxdeenna iyo dowladdeenna somalilan haddii wax khaldani jiraan oo ragga dee xisbiyada ku jiraan ay arkaan ha sheegeen wixii dhaliili ay leedahay waan ku qaadanayna hadday jiraan meesha la yidhaahdo ceel macaan iyo ceelbiyood meel la yidhaa wax la yidhaa ma garanayo biyo macaan tolkeenna isku dilayna anigu baaq waan ujeedinayaa waxaan leeyahay war dagaal nin baa ku dhinta laakiin waxba kuma wiil baa ku dhinta laakiin wiil kuma dhasho waxaan leeyahay ha joojiyeen oo madax dhaqabadyadeenaan taa ujeedinaya odayaasheenaan ujeedinaya siyaasiyiinteenaan ujeedinaya waxgeeradkeenaan ujeedinaya oo raggiina halkan fadhiya siyaasadda somalilan ku jiraan ujeedinaya arrintaa in wax laga qabto dagaalkaasu intaa uu hadda taagan yahay inaanu inagu dhaafina tolkeen laysku soo dhaweeyo la dhex galo inaguna hiin iyo hoo wixii aynu siinayna ee musaacida ahee dhaqaalaahee shirkaa ku baxaya ama inaynu inaguna ka qayb qaadanaan anigu taasaan soo gudbinayaa